bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka su-aalaha shibli iyo soomaali kebal isbuucii wixilligan oo kale aad kala socotaan soomaali kebal si gaar ah usudiisa magaalada nairobi ayuu idinka yimaada ajran soo koobi karin eebaa ka siiyo sheekh maxamuud maxamed shibli aa nagala soo qayb galaa halkana ka soo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan wixii kale ee su-aalaha ciwaanka barnaamijka gaar ahaan facebook ciwaankiisu yahay su-aalaha shibli iyo soomaali kebal nagu soo daajiya u diyaargarooka faadiisaga barnaamijka sheekh maxamuud soo dhawow shukran dhawo asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan ahay wiil jooga qaaradda yurub sheekho xaafadad cadaana oo bilaadina ay degan yihin ayaan la joogaa waxaana soo dhow xilligii ay u dabaaldegayeen cidda krismaska marka waxay ugu dhaheen xaafadadad ay qaraabo yihiin ayaad noo raaci doontaa si ay cunno usoo cunaan islamarkaana ay hadiyada iyo waxyaabaha isku siiyaan marka hadiyadaas haddii ay isiyaan ma la qaadan karaa cunooyinka ay cunayaanna anoo wax kale oo dheeraya aan samaynaynin wax dambi ayaa iga soo gaaraya jasaakallahu khayr بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد وحنا نسأشوا على بقي بعض قبط اللي اسكن مرتقى هذا اللي تغيو من راعي كرا عنتظر ما لعوني كرا إلي هذه لها مقالة كرا بس هذا عنتظر قبط تغيتان كيدو وحي كو حرام طهي وند قبط التغيس محال بحال مناصبة بحياتي محال فضل يسو بتغيا بس qol munaasabadii lagu qabanayo dabaaldegii xafladdii iyo wixii la qaaday laga sameynayo tan laysugu tegiyada dabaaldega tegitaankeedu banaana lakiin xaafad la iskaga martiqaado munaasabadan hala ahaatee uu tegi karaa haddaan dembi la sameynaynin kadib cuntadu la cunayaa inay xalaal tahay haddii xalaaltay uu cuni karaa ama hirbisi sharci loo gowracay ha noqdaan ama kaluunan gowrac u baahnayn ha noqdo ama waxaan intaa lahayn oo khudaar iyo cunto iyo raashin karo xalaal ha noqdaan iyo cabitaan dib utegi karaa waa la cuni karaa waxaa lamid a hadiida loo keenay haddii wax xalaalatay u qaadan karaa ama dhar ha noqoto ama lacag ha noqoto ama cabitaan ha noqoto ama cir cunto ha noqoto shabu shardi hadii wixii hadiya la-aan la cuni kari lahaa wey laakiin khamri waa laysoo hadiyeeyey hilib doofaarba hadiya lagu keenaa ma cuntada munaasabadii waxyaabaa xaraanta ahaa sinaba xaraam xalaal ma noqdaan laakiin munaasabadan hadiyadeedana wuu qaadan karaa haddii raashin loo keenana wuu cuni karaa laakiin meelaha wixii lagu qabanayo dembi ka socda yuuse tegin wabilahi towfiiq jasaaka allahu khayr assalaamu calaykum waxaan salaamayaa sheekh maxamuud shibli iyo sidoo kale dadiyaa barnaamijka wacalaykum assalaam waraxmatullahi inuu ka qaadnay qof marka uu bixinayo sako ku waajibtay ma waxa uu ku bixinayaa magaalada uu hantidaasi ka shaqeeyey mise waxa uu u baahan yahay ama ay u banaan tahay inuu ku bixiyo oo uu geeyo magaalo kale oo ay ku nool yihiin dad aada ugu dhow oo ay qaraabo yihiin jasaaka allahu khayr alxamdulilah waxaan isleeyahay wuxuu uga jeedaa magaalada inuu hantida ka sameeyo magaalada hantidu taalla ama xoolaha meesha ay joogaan wallaa xoolaha meel laga shaqeeyana way dhici kartaa meel kalena yaallaana way dhici kartaa xooluhu waama laba masmasarada waa laba qayboode zakada asal ahaan waxaa iskale masaakiinta meesha ay joogtaa iskale masaakiintaasa xoolahan u muuqdaan xoolahana dhowranaya nabigana calayhi wasalaam waa kii ku tilmaamay tuukhada min aniyaahim faturadu fii fuqaraahim dadkooda wax haystaa laga qaadayaa isla dadkooda aan wax haysanna waa la siinayaa saxaabada qaarkoodna markii loo diray zakada ay soo noqdeen iyagoo farambalana way la yidhi maxaad iga sugayseen buu yihi meeshaan ka qaadi jirnay xilliga nabigaanu ka qaadnay halkaanu ku bixi jirin aanu ku bixinay marka dadka xoolaha la jooga ee xoolaha ay u hormuuqdaan zakadoodana ka shintirinaya ee masaakiinta ee ku dhowaa iskale asal ahaan haddaynan jirin sabab gaara oo siinaysa mudnaan in meel kale loo wareejin karo meel kale loo wareejin karo waa dad ka baahi badan inay jiraan oo dadkan ka daran cuduraa ka dilaaci kara abaaraa ka dhici kara musiibooyin kala meel ka dhici kara haddii ay jirto oo dadkan goobtan jooga dad ka baahi badan oo ka sii liita hadday jiraan taa mudnaanta waa la siin karaa oo dadka in lagu badbaadiyaa dadkii wada baahnaa dad lamida hadday meel kale joogaan laakiin la dheer xigta iyo qaraabiya raximnimo la dheerna waxay ka mid tahay sababaha loo wareejin karaye dadkaa kale loogu diri karo laakiin mar walba waxaa wanaagsan in dadkii goobta joogay aan la qadinin oo wax laga siiyo wallahi towfiiq jasaaka allahu khayr assalaamu calaykum magacaygu waa run inta badan xaafadeyda marka aan joogo waxa aan sameeyaa in aan madaxa qaabsada ay tiri marar badan anigoo madaxa qaaban ayaan weyse qaatay kitaabka qur-aankana waan akhriyaa arrinkaasi miyuu bannaan yahay jasaaka allahu khayr alxamdulilah way bannaan tahay masalada madaxa qarinteedu laba mar bay waajibtaa
marka rag ajnabiga cawraadka inay arkaan laga cabsanayo ama cawraadka arki karaan haddii ama meel la galo ama madaxa la asturo noqota iyo marka salaada la tukanayo laakiin marka la weysiisanayo marka qur-aan la aqrisanayo madaxu inuu dadan yahay qasab ma aha wallahi tawfiq جزاك الله خير ان السلام عليكم شيخ شبلي داديا برامجكم السلام عليكم السلام انا كقادني شيخ waxaan weydiin lahaa hadii aan u galmoodo ama ba jamaac oo na dhaxmaro in haweenay la qabo sidee u toobad keenin kara جزاك الله خير alhamdulillah marka koowaad zinadu waa dambi xaraan ah weyn dambi xaraan tah kabaairte weyn kamid ahna deeray in lagu toobad keeno dambi dhaaf la weydiisto tii horan laga shalaayo dibnaadan ugu noqonina la go'aansado intaasi waa inta deeduruubta kabaa'irka ahe la yidhaahdo asaaskeeda ugu weyn xaqullaahi wey sida zinada oo kaleeta wey hadday ka dhalatay arrintii haweentii uur inay qaaday aan ninkeedii lahayn mana toobati waxaa ka mida in la sheego oon arrintaa dadka loo qarinin si uusan ilmo aan u dhalin ninka oo ilmo xaaraana gogoshiisa iyo reerkiisa ugu dhuman raya dumar bana dee dembigan waa dembi weyno ilaahay dunuubta kabaa'irta uu ku tilmaamay arrintaa laiska daayo wabilahi tawfiiq jasaka allahu khayra assalaamu calaykum sheekh shibili lacag burcad badeed ayaan haystaa waxaana isiiyey wiil aan habaryar u ahay maragelin xilligaasi waxa ay tahay balse hadda ayaa shaki iga galay waxaan rabaa marka inaan iska xaqiijiyo waxa ay tahay lacagteena guri ayaan ku dhistay marka maxaan ka yeelaa sheekow jasaka allahu khayra الحمد لله طبعا قف كان يحودي مركي ورمو وغين هذا عنك شاكي دي شاكي وحوكو محاران تيني موبان سيقا دوسا حقي شنين لعاكتا قفكو برعاد بيضاتها هذا لعاكتا لكن لعاكتي باعا لغا كاني هديوسا حقي شن كرن نايتا دام حقي شن كرن عرنتا سنايتا دي وحبا حرام كماها di xoolii uu qaatay sida uu qaatay wey haddii uu xaqiijin karo xoola dhac lagu keenay inuu yahay xoola dhac iyo boob lagu keenay inuu yahay xoolahaasi laftoodu waxay ku xiran tahay cidda laga soo dhacay inta badan raabadeeda soomaalida xoolahay dhacaan xaaraan wey ama xoolo dad badan oo ma kala saaraan iyagu cidda u raran yahay markabka iyo doontii haaday ka helaan ma muslim baa leh mise gaal baa leh ma kala saaraan haddii uu gaal leeyahay doontiiyo markabka ma muslim buu u raran yahay mise gaal buu u raran yahayna ma kala saaraan waxaa kaloona kala saarin dadkani ma dad soomaali ahaan iyo muslim ahaan colaad idinka dhexeysa oo dagaal idinka dhexeeya mise ma aha xuduuddii sharciga ahayd asalku amwaasha iyo dhiigga iyo maalka dadku xaaraan weeye in la qaato wuxuu ku banaanaadaa xuduud iyo xuduud iyo shuruud gaaruu ku banaanaadaa way dhici kartaa qofka adiga colaad idinka dhexaysa xoolihiisa laga yaaba inay ku banaanaadaan gaalka aniga inana colaad naga dhexaynin ii banaanay baa dhici karta oo anigu cahadii iyo nabadii ay naga dhexayso mararka qaarkood cudurdaarka soomaaliya iyo waddankii baa la xaabsanayahay way gudubtaayoo badweyntaa laga soo qabsadaa meelihii laysku waa curfiga dadku inay dad ka dhexayso warcidna gaaru lahayn kan xuduud baa lasoo galay u qabanayay laba arrimood baa muhim oo laga doonayaa in la qiimeeyo markay dee xukun sharci laga hadlayaan xukun dowladeed iyo xuquuqdeed kama hadlaya malayga badda ku jiree loo soo dhowaaday ma milki khaas uu ku jiraa sharciga mise ciddii qabsataa iska leh masale u baahan qiimeynteeda sharcigu aho mararka qaarkoodna kuwan laftooda la qabsanayay kalluumaysataba ma aha qodee kalluun wataba ma ahaba waa kuwa badeecadii ku raran tahay oo meelo u socdaa la afduubayaa midkan qabanaya laftiisu kalluun iyo waddan iyo xuduud baan difaacayaa ma ahane isaga laftiisu madax furasho uu ka rabaa saasuusan waxba u kala saaraynin saas darteedu madax furasho ka rabaa dadkii qaar buu dilayaa diigu lahayna banaanayn xooluu dhacaya xooluu qurminaya ma saas darteed camaliyadan burcad badeedu xoolaha laga kasbaayo asal ahaan xaaraan wey xoolaha hadday kusoo galeen ood xaqiijiso
xoolii xaaraanta ay bulcaadbadaha adduunyay ku soo galeen waxa lagu siiyaya qofku qadarkii la siiyey inuu intuu qiimeeya sida uu awoodo masaakiin iyo dad baahan isaga siiyaa la doonaya isdhaafiyo gurigiisa isagaa iskale laakiin wixii xaaraan tahaa ee saa kuugu dhacay oo xaq bini aadam ahaa masaakiinna isu dhaafay suubaan waxaani wax macaamilo iyo ribo iyo ku yimid oo kugu tegay maaha waa xaq bini aadam xoolo laga soo dhacay oo laga soo boobay weey maanan garanaynin kuma xalaaloobaan dembigu hadduu kaaga dhaco inaad isdhaafisa lagaga baahanayo billahi towfiiq jasaaka allahu khayr assalaamu calaykum sheekh gabar mucallinimo noqon kartaa iyada oo markaasi qur-aan kariimka ah baraysa rag iyo dumar maxayna diinta islaamku arrinkaasi ka qabtaa jasaaka allahu khayr alxamdulillah nacamaa macalin way noqon kartaa taariikhda muslimiintuna laga soo bilaabo xasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam dumar un masalo diina la weydiiyo ama dhacda ay soo joogeen la weydiiyo ama cilmi laga bartay weligaa taariikhda waa soo jirayeen saa darteed gabadho inay ama sheekh u noqoto ama macalin u noqoto ama bare u noqotoy wax ka faa'iidaystaan ragi ama ha yar yaraadaan ama ha waaweynaadeen anshaxiyo xuduudii sharciga haddii la ilaaliyo way bannaanta iyadana ereygeeda iyo hadalkeedu inaan dabcin iyo jalcin ku jirin baa laga doonayaa falaa takhdacna bilqowli sida ilaahu yidhi qur-aankuna ummahaatulmu'miniin waidaa sa'altumuhunna fasaluuhunna min waraa'i xijaabin markii la lahaa ka weydiiya codkeedu inuu gudbay macalimad noqotoy codkii u duubtoy codkii ugu akhrida lama diidanayn haddayba caruur yar yara yihiinna dee ishkaal iyo culays badan ma laha haddaynan ahayn oy dad badan wax u sheegayso raggii ku jiraanna raggaa laga yaabaa laga rabaa qadul basar inay sameeyaan sida gabadhuba jidka maraya maraysa iyo markay dukaanka gadayso ama ay dhakhtar noqonayso ama qofkii ay xafiis ay joogta la macaamilayo oo kaleeta waxba kama duwana laakiin raggaa laga doonayaa qadul basar inay sameeyaan iyaduna intay suuragala haddiiba tacliim iyo khayr la isbarayo aragti xaaraanana intay ku lamaanaan lahayd wixii min waraa'i xijaab laga bari kara inay ka bartaa laga doonaya billahi towfiiq jasaaka allahu khayr assalaamu calaykum sheekhow qubeyshadu imise ayay u kala baxaan marka laga hadlayo waajib iyo sunno jasaaka allahu khayr alxamdulillah dee labada aad sheegtay saddex bay u kala baxaan qabaysku qabays waajiba mid sunnaa iyo mid mubaaxa iska bannaan qabayska waajibkii waa ka janaabada laga qabaysto dhiigga caada laga qabaysto kan umusha markay umulbaxda gabadhu ka qabaysato qofku si isu taahiriyo cibaadaadkii u sameeya intaa waa inta ilaa xad la isku raacsan yahay waxaa kaloo qabayska waajibkaa ka mida laakiin qof kale ku waajibaya dhaqitaanka meydka noocyada qabayska iyo qasli uu soo gelaya laakiin dee qofkii waaba dhintayso wax waajib kumahe dad kale waajib ku tahay haddii la kari karo dhinaca kale jumcadoo kale muran baa ka taagan iyo khilaaf iyo qabaysyada qaarkood ma waajibkay gelaysaa mise ma gelayso qabaysya sunnaha jira oo mar kastoo meel la isugu imanayo cibaada ah ciid ha noqoto jumcada curmada qaarkoos ay qabaan ha noqoto munaasabaadkaasoo kale dadkaa badan ee la imanaysa iyo neefta iyo shiirka isku baxaya inaad soo nadiifiso saan dhib adiga kaa yimid iyo dabaylaan wanaagsanayn oo adiga jirkaaga kasoo baxay ama wax kasoo baxay uu saameeyey inaan dadka u dhibin qabisyada kuwaasina waa sunnaday ka mid yihiin kuwa mubaaxaa jira oo markaad kululaato inaad isku qaboojisiiyo markaad waxoogay dareenta jirkaagii inuu nadaafad u baahan yahay inaad isnadiifisiiyo kuwaasina qabisyada mubaaxaadkay ka mid yihiin dee mid gaar aduna weydiinaya isagaan ka sugaynaa billahi towfiq jasaaka allahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullahi adiga iyo sheekha waan salaamay weynu kaa qaadnay sheekhow wiil ayaa qaba muddo 7 sano ah waxaana u hayaa owlaad alxamdulillah wiilka aniga waxaana soo kala dhex galay dagaal soconaya muddo 3 sano ah waxaan weydiistay warqadayda dhowr jeer waana uu ka dhaga adeegay waxaana arrinkaasi kusoo baxay waan u gudbiyey aabi iyo hooyo dhammaan ehelka waana lagu guuldareystay in waxalah laga gaaro marka ana waxaan ahay qof cabsanaay oo xag alle iyo akhradeeda u baqaya waxaana damcay marka inaan iska fasaqo arrinkaasi maxay shareecada islaamka ka qabtaa dhanka kalena sheekhow bal ii soo ducay asalaamu calaykum waraxmatullah alxamdulilah gabadhan walaasha anaga iyadaba khayrka allahina waafajiya qoyska muslimka ana ilaahay dhexdooda wanaag ha dhigo gabadhan dee anugu waad ka fasaqan kartaa ma dhihi karo dhinaci kale maana dhegaysan kayskana qadiyadan oo kalena qadiyad qaadi iyo xukun u baahan wey laakiin waxaan dhihi karaa waxay xaqu leeda gabadhu inay qaadi u tagto
waxaa dhibay 10 sano ay u sheegato si qaaday uu kaalintiisa u qaato oo u xaqiijiyo say wax u jiraan markaa kadibna u gaadha natiijo ah fasax bay xaq u leedahay uma laha markaa kadib bay natiijadu soo bixi kartaa iyada su'aalaha laga weydiiyo laga xaqiijiyo kadib dhinacii kale la raadiyo ciddii xogogaa lahayd haddii loo baahdo la raadiyo markaa kadib bay natiijadu iman kartaa gabaray adaa gardaran ee qaladka iska soo xor reerkaaga dhaqo iyo xaq baad u leedahay ninkii waa inuu ku furaa haddii kale waa laga fasaqaya xaq baad u leedahay markaas iman kartaa natiijadii hadda ma dhihi karo xaq baad u leedahay laakiin waxaan xaqiijinayaa inay xaq u leedahay qaadiya dacwo inay u tagto oo duruuftay tabanaysa u sheegato bilahi tawfiq jasaaka allahu khayr asalaamu calaykum sheekh waan salaamayaa magacaygu waa xuseen cabdi waxaan joogaa buulo mareer soomaaliya sheekh waxaan weydiin lahaa haddii nin iyo naag isqaba uu ninka waasho ama maskaxda laga galo sidee loo maareeyaa fasaqeeda ma lagu degdegi karaa mise waxaa la sugayaa yaa fasaqi kara oo looga baahan yahay arrinkaasi jasaaka allahu khayr alxamdulilah masalada horta yaa fasaqi karaa dee hadda soo sheegnay ka horreysay weyo qaadiba arrintaa samayn kara qaadiguna isagaa xaqiijinaya waalida noocanihi waalidu midna waa mid joogta xiriira midna waa mid googo-da qofka xanuunka waalida lagu sheegayna xaqiijin iyo wax duruuf gaaroo la daweyn karaa mise waa waxaan xaliya dawo lahayn qiimeyn buu u baahanya cidda qiimeyntaas iyo baadhistaa iska leh waa qaadiga hadday xaqiiqowdeen ay waalid joogtaa tahay gabadhu xaqul fasqi bay yeelanaysaa inay fasq darabto cuyuubta lagu fasaqan karay kamid tahay inuu waasho haddii takliifta iyo xuquuq baa u waajibaysay gabadhii xuquuqdii waajibaysayna ma helayso lama haynayo saas darteed gabadhu xuquuq cuyuubta lagu kala fasaqan karo bay waalidu ka mid tahay laakiin waalida lafteeda aan saan sheegna noocyaha gabadhu qaadi baa iska leh ha u tagto qofkaasi ha u tago qaadiguna ha xaqiijiyo markaa kadib noocii ay fasaqa u lahayd iyo inuusan yahay iyo inuusan ahayn isagoo markaa talada xukunkeeda go-aanka ha gaadho billahi tawfiq jasaaka allahu khayr asalaamu calaykum waan salaamayaa sheekhiida dee barnaamijka aynu ka qadnay magacaygu waa bashiir oday ayaa gabadhiisa isiiyey oo igu meheriyey gabadhaasina wiil hore ayaa masaafaystay oo meherxaday marka aan aroosay ayaan waxaan ogaaday in gabadha iyo wiilkii hore uu jamiic dhex maray inkastoo aysan wax uura u lahayn aniga iyo odaygii gabadha dharay waynu israacnay si aan ciddad saaran u saarno gabadha haddaba intii aan gabadh ku jirnay ee ciddadaasi ayaa waxaan dhacday inaan dhex maray anigi gabadhii inaan isu galmoono si qalad ah marka waqtiga u dhammaaday ciddadii ayaan ogaaday in dib laygu meheriyey gabadhii haddaba galmadaas sida qaldan u dhacday amabaan u sameeyey sheekow ciddada inta lagu jiray ma wax saameyna ayay ku yeelanaysaa meherkii dambe jasaaka allahu khayr alxamdulilah horta saa'ilkiina ma sheegin ma culumu u tagay oo qaabka inay u dhaqmaan u sheegtay nikaaxa faasidka ah iyo waxa wad ushubhaada la yidhaahday iyo hadduu xiriir ku dhex mara dadkii ma aqaana dee isagu ciddada muxuu uga jeedaa waxaa loo baahan yahay waa istibraa waxa la yidhahdo istibraagu macnaha waxaa la yidhah waxaa weeye hubsasho gabadha ninkeedanu bannaan yahay istibraagu wuxuu noqdaa hal caado ayuu noqdaa halkaa caado dee ninkii in lagu hubsanayo caadana tahay ciddadii kale way la wadaagtaa laakiin cidda mar haddayna uur lahayn 3 bilood inay qaadatiyo uma baahna ama 3 caadiyo uma baahna gabadhu hal caada hadday heshay midda labaadii xilliga nikaaxa maadaama uu faasid ahaa istibruhu ma diido nikaaxuna waasaxo nikaaxdama waasaxaya isagiisaan biyihii isugu khaldamin baa istibraa laga doonayaa xukunkii waxay qaadanaysaa uu nabigu dagaalkii awtaas oo kaleeta sabaayaagii dadkii lasoo qabtay iyo dumarkii la adoonsaday iyagoo rag lahaa xiriir gogolna uu ka dhexeeyey uu ku sameeyey nabi calayhi isalaatu wasalaam mid walba wuxuu ka mamnuucay hal caadi intay ka helaysa in la taabto si aan labadii biyo iyo isugu darmanin haddii ilmo meesha ka dhalan lahaa saa darteed bu nabi calayhi isalaam iyagoo addoommadoodii ay yihiin oo milkul yamiin ugu bannaanaadeen buu haddana wuxuu ka reebay an yasqiya maahu zarca kayrih qofku inuu biyihiisii ku waraabiya beer cid kale u abuuran manaa ween nin hore iskulmeen oo xaloosheeda ilmo galay inaad kuwaagid biyahaagii ka daba waraabiso oo hadhowla kala garan waayo ma kanaa beeray mise kanaa beeray taasaa la diidanaa marka gabadhu meherka hore waa saxaya waxay u baahan yahayna waa in laga ilaaliyo
intay hal caadaa ku dhacaysa laga hubsanayo ninkii inuu uur yeelanin hadii ninkiiba intay kala maqnaa in caado hore ku dhacday ama intuusan ninkan u tagin caado kale ku dhacday wax dhibi ma jiraan laba goorabana haddii ninka hore uur lahayn isagana loo meheriyay taa wixii ilmaha ku dhashay isaga dhalay bilaato assalaamu calaykum walaal wa salaam ya adiga ya sheekha ilaahay yaadin xafidiyo wa calaykum assalaam raxmatullaahi amin ayaan leenahay sheekhu ninkeyga ayaa laba sano iyo bar aan ismaanan arag ama uga xiriir ma yeelanin waxaana ku kala noolnahay meel usu jirta ilaa iyo 35 km oo aan sida u kala fogeen wax dhiba oo aan u geysayna ma jirto oo aan danta reerka ahayn iyo ubadkii Rabbi uu nagu irsaaqay xiriirkoodana waa uu ilaabay waana nin markaas isticmaala waxyaabahan loo yaqaan balooda inta badan waan u samray laakiin maanta waxa ay soo dhamaatay oo waxaan soo gaaray xilligii dulqaadku iga dhamaanayay waxaana ila gudboon maxaa ila gudbon markay in shiiqow waxaan go'aansaday in aan ninkaasi kara tagno waayo waxaan ahay dulmane sida uu Rabbi uu yahay maasanid jisaklaa qeyr alxamdulillah aanu qadara su'aashi ka wadhay ma fasaqan kara lahayd oo kale taa way tabaan dibiya dibaan bay sheeganaysa gabadh laakiin ma xaqiijin karno madana xaqiijin karin laba khiyar baga dariiq baga gabadh u furan haddii dibka tabanayso inay ninkii la hadasho ay tirada warqadeedii si way u furantaa talaaqa gabadha markay ninka waydiisanayso la diidayna waa markaan dhibaato jirin haddii bay dibka ay culayska jiro talaaq inay dalbato xaq bay u leedahay haduu ka diido khiyaarka labaad qaadi way qaadiwana wuxuu xaqiijinayaa dacwadan ay sheeganaysaa dibkan run miya haddii run tahay iyadu mid kale ma geysatay oo sababay sameeyna geysan haddii la isuu qira wanaag haddii la isuu qiri waayo maxaa cadeynaa iyo maqraati iyo xogaala kadib buu xukunka natiijadu imanaya waxay xaq u leedahay mar walbana dhacdooyinka sidan oo kale taa waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee mar walba su'aashan soo weydiiyay inay ogaadaan masaa'ilkaas oo kale fatwa ma aha oo masaa'il qaadi iyo xukun u baahan xukunkuna xaqiijin baa ka horeysa marka su'aalkan lagu soo tooray oo yadii aanan aqoonin ninkii aanan aqoonin qaadi aanan ka ahayn aanan xaqiijin karin di xukun ma siin karne hadii kor gabdhuhu qaadiga intay u tagaan dacwadooda geeyaan dadkii wax ka dhaxeeyeenna si ay ku heli lahaayeen haw tilmaamaan iyo meeshay jiraan ee cidda xogaalka markii la xaqiijiyana xukun sharci waxay u leedahay hal la siiyo billahi tawfiq gudaan daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii su'aalaha shibli iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya Suudiya TV ga ee magaalada Nairobi barnaamijka dhanka kamerada waxaa iga qaabinayay Cali Maxamed Abuukar dhanka farsamadana waa Cabdullaahi Axmed Cali ajri xasanad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shawli ee barnaamijka naga soo qayb gala halkana ka soo gudbiyay dhamaan baa jawaabaha su'aalaha aan soo dirtay wixii kale ee su'aalaha nagu soo raajiyay ciwaanka barnaamijka gaar ahaan Facebook ciwaankiisu yahay su'aalaha shibli iyo Somali Cable inta dib u kulmi doono wa Cabdi Qadir Maxamed Cabdullaahi ku dhaafay sida ay nimad galiyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh